بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي وعمر شافي. هلكم واحد يقول وذاك دونا مقال يروكوبا. أنا قوم مقعد على دم على السياسة يدقن أنت شعبك. نعني سنا نقول لي غير سنا جو جاد. وحنقول يا أرتي. بريها دم وحنركي ده دني رأو بضن. وهذا الحياة ما خرستيت. هرت أنا هون تيسو شو يقول ما خرستيت وحلي راهو. مشيران. إلا لو كوني اللي بيتونكي أيال هذا اللي هي هذه أنا قلدنين إلا ما أنت واحد مقدم جرين وواحد قيرة شبان إيو أو ركعسي أه مرتي إنجليسي آيات إلا هذا A politician builds a bridge where there is no river أو معنى هذي هي سياسة واحد وكان يسابون دو ميل آن وبي آهين ما آخر محابل كلي لو بمبونيا أو معنى هذي ما آخر محابل كلي لو بمبونيا بيش الدنبان اللو هذا القادي وايا محا اسكو حري ماخر استيت ايو سياسي حلواي ماركو يحل هلو محا لوغا مقلوايا ماخر استيت برشادة سومالي دو حيونو بوش هاي إلا مرسيو عراكتي آنو أقبالي كارين قوفكا سيسحو فكرية سياسيكا سومالي ماركو يحل هلو حلوايو وحاو يلا هذا ودنك وحاو كودعا عيل لير او إلا غصو سارايات كان دونتو ماركو يحل هلو وحاو يلا هذا dalku wax maray halkii ugu fiicnay dawladda halala shaqeeyo dadkeen waa aad difaaca in maskaxdooda lagu dheelanay aqbala in yar mooye hadaa waxaan u galaya biya dhaca hadalkayga bariyahan dambe gobolka Sanaag waxa ka socda xamaasado isbarkan sidoo kale waxa baraha bulshada yeen ka jira isxulafaysi iyo kacdoon waa yar yahay mas'uul Sanaag ka tagay oo garow ama Hargeysa aaday oo gobolka Sanaag u qabtay wax la taaban karo maalinta uu caynaanka ka dego ayaa uu dadkii xasuustaa oo dhagxan meel tuura isagoo oo leh waxaan dhagax dhigayna meel hebla meel hebla meel hebla shan ama toban sano ayaa uu xilay intaas xagee jiray isweydiyeedinku sidoo kale waxa uu baqshiis siiya intii uu sacabtay soo dhaweyntiisa oo koofiyad dacalayaashu u badan yihiin siyaasiga asalka mid koob noola ba xilkii uu soo doontay hadii uu helo ama garow ka helo ama Hargeysa ka helo soo dhaaf maayo oo xogagii uu reerimada ku helay ayaa uu tuugba ku shaqeeyay isagoo ugu jiifa jirjirka adiguna raali ayaad uga tahay hagaardamadaas oo waxaad ku tiraabaysaa hadii reerkaygu xil haysto ninkaas bariiskiisa kala soo baxo macnaha matalada ayaa ka qadano waxaad matalada u haysataa inay tahay kursi oo aanay ahayn wax qabad dadkayagu waa ku dagmina damaca siyaasiga hanoqonina dameer dhaan raac siyaasiga aad taageeraysaa waxa aad saartaa kafada miisaanka isweydii waxa uu qabtay dhalinyaro maskaxdeena toojiya oo ha aqbalina wax aan maanka fiyoobi aqbali karin gabagabo awe khatum istit madaxdeedii waxaan ognahay in qeyna Soomaaliland aaday qeybina Puntland soo aaday sidoo kale awe Casirland oo laga dhisay bariga saddexdeen inay ugu sareeyay laba qubi ay jirtaa nin xamar buu joogaa aqliga waxa la inoo siiyay in aan saxay qaadka ku kala saarno yaan lagu doodoobin maakhir laga dhiganayo islaan lagu fuulo siyaasadaha Puntland iyo Soomaaliland dadku ma wala sawaysan kara laakiin maalinta siyaasi xil waayo ayaa lagu gorgortamaa oo calan iyo maamul aan jirin jeebada laga soo baxaa waxa ku soo gabagabeynaya afeef hadalkaygan cid gaar ah kuma socdo wixii ila muuqday ayaa in la wadaagay mas'uulna kama yihi sida aad u fahanto adigu waxa aan mas'uul ka ahay sida aan u dhigay anigu waa mahadsantihiin